قيدين لما وايا عنان وهدي يتسير عد وحكا الشيكته بلا آدم قمو وايا ودي تد بدنو وحكا الشيكي يانو لين وحيلا الشيكي مرنا بمي أحين وحكا بدلاعان مروو البوح على الهو حبو قبتي وتسيرك في الفرعوني دي رادة إيه وحكا بدلاعان تنتي كهير قيليي وزيرك وزارة دهر مرتا خيرات كبيها سوماليلان علي حسن محمد ويوهيليان مامولك قبل كتوكدر كدق مدى برعو مسؤولين تسرسر وكالة بيها برعو حل بارنو إيا مسؤولين كري أيا ما أنت سيوة دجرة حدقة وغتشري مشاريع تربضان وأي مغارة برعو كهير قريسي وزارة ده إيا وكالة بيها برعو مشاريع دان أوكا كوابان شن عيل أو عصب إيا سيد أوكا لتضبع عيل أو لساري سولر سيستم وأي سيوة دجرة سكا كاشدين وزارة دهر مرتا خيرات كبيها سوماليلان إيا وكالة بيها برعو مارياها وكالة بيها برعو إيا ماريا كحيانك وكالة داسي أياك وربحية مشاريع دان كالدوان آيسكا كاشدين وزارة بيها سوماليلان إيا قبل كرطرنا رغوصو ساريان بيا كفلان ماانتا وحا ينو فرحدا إنو وزير كو حدقا ينو غتر ايو شان عيال بيود ولوا كميدا لغا قوضي حافظة شيخ بشير لوا كميدا لغا قوضي حافظة 27 مي وإمكا أين تاغنه een ka kalana leftiis halkan baa laga qoday laakiin technical ahaan waxba ka yar dhiman laakiin biyo u leeyahay waxa noo guula sanad iyo bad gudaheed in shaceel noo hir galeen intaanu xilka haynay ama wasiirku xilka hayay sidoo kale waxa noo guula maanta inuu sagaal ceel oo ka mid ah ceelasha wakaaladda in solar la saaray halkii markii hore shan ceel solar naga saarnaayeen maanta ay saaran yihiin 14 ceel sanad iyo bad gudahood solarka waxaa loo maalgeliyey miisaanada qaranka haddana waxaa soo hormara waxaanu sameynay iyadoo waqtiguna adag yahay dadaal badan oo wasiirka iyo wasaaraddu nala qabteen ayay noogu hirgashay inay dadaalka intaa leeg aanu sameyno cadceedo la isticmaalo halkii shidaal badan ku baxayay inaan lagu bedelo wax laga dhimo shidaalka iyo cadceed lagu bedelo iyo in la kordhiyo baahida biyaha ee degmada iyo heer gobolba wasiir waxaan ku leenahay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa arrinta waxaananu leenahay aad iyo aad iyo aad ee gobolka iyo dadka iyo waddankaba ay wax ugu qabanaysaa biyo soo saarka iyo magaaladuna burco way sii magaranaysaa kordhaysaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed gudoomiyaha gobolka Togdheer maayarka degmada Burco xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka marqaatay kacay biyo ballaadhinta baaxadda leh ee wakaaladda biyuhu ka wada gobolka Togdheer iyagoo sheegay in guri walba ay hadda gaarsiisay biyo ku filan 7 ceel iyo 9 solar ee lagu soo kordhiyay sanadkan gudihiisa biyo ballaadhinta degmada Burco runtii waa wax mudan in loogu hambalyeeyo wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalahooda in loogu hambalyeeyo way mudan yihiin maantana maadaama solar loo sameeyay waxay ka fududeynaysaa wax badan wasiirku waxqabadka uu sameeyay kulleydeen lama waaya canaan oo had iyo jeer cid wax ka sheegta bilaa aadmigu ma waayo dee dad badanoo wax ka sheegayaan uleen wixii la sheegay مرنا بمي أحين وحقا بدلا عن مر والبوح على الهو حبو قبتي وتسيرك وحبو قبتي وعنو لا نوحي وقبتي نو كم عاد سيو توق دير يبرعو وعنو متلو وقبتي وحي كده من نو وانو كسو جي نايو وانو كت عطساني نايو وانو قتل مامي نهالكي وحقا دي ميين وسير علي يسكرية وحنو قم هاد علنين إن لبادو دوبين تي حلق اللو ريغي نامي نو وكالة بيها برع اللو ريغي نو سارة بيها ولو ريغي إنا وحيسك بدلي ودهان هنانكي بيه حلق قرنكا iyo biyo fidintii magaalada Burco oo maantana ay 7 ceel ay mudah furayno sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wakaaladda Burco tiimkeeda ugu horeeya maareeyaha iyo maareey ku xigeenka iyo gaasi muwaahidada iyo shaqaala weynaha oo runtii muddada ay joogeen firfircooni dheeraad ah iyo wax qabad ballaaran runtii ka hirgeliyay degmada Burco oo meel kasta iyo ADB-yada iyo xafadaha kala duwan inta oo biyo ballaarin ku sameeyay iyagana waxaan leenahay markaanti baan idin karnahay jazaakumullaahu khayran dowrkiina iyo waajibkiina baa gudateen inta ay bisha 7aad ee 2023 ay tahay shan waxaynu maanta halkan ku furaynaa ama xadhigga kaga jarnay mashaariic ballaaran oo biyo ballaarinta magaalada Burco lagu soo kordhiyay
oo sida madaxdiigu horeysay ay sheegeen ah shan ceel oo cusub iyo sagaal ceel oo nidaamka tamarta cadceedda laga dhaliyo ee solar energy systemka la yiraahdo lagu soo kordhiyay oo lagaga maarmayo shidaalkii badnaa ee la isticmaalayay isla markaana deegaanka iyo environmentkana wax lagaga qabanayo marka waxa kale oo intaa weheliya mishiinno waaweyn oo wasaaraddu u keentay imkayana ay la wareegeen iyo isku xidhka sistemka iyo sistemkii hore yana la isku xidhayo yana hanti badan ay ku baxday mashaariicdaasu waa mashaariicdii madaxweynuhu safarkii u dambeeyay halkan inoogu yimi bishii September uu dhagax dhigay sidaa idinku wada goobjoog oo wada haydeen markii halkan jaamacadda Burco iyo xafladaha madaxweynuhu booqashada ku yimi waa mashaariicdii uu dhagax dhigay kuwii oo dhammaaday oo Filipe ayaynu iminka xadhigga ka jarayna dhammaad qolo maaha ee weliba waxaa lagu xidhay sistemka biyo gelinta magaalada Burco hadda ceelashan aynu joogno magaaladu way ka cabtaa marka muddada yar ee kooban ayaa sidaa insha allahu ay noogu suura galeen ceelasha magaaladuna sida ay madaxdu sheegeen waa 32 ceel mid ciladii imika ku timooyaan 21 degdeg uga shaqeeyaan waxaa runtii dadaal badan iyo shaqo badan oo ay wakaaladda iyo madaxda degmada iyo mas-uuliyiinta gobolku ay qabteen iyo iskaashigooda bay kulley wax shaqo badan ku socotaa shaqooyinkan iminka aynu qabanay aynu xadhigga ka jarayno dhamina waxa weeyaan waa taalka ku qorano miisaaniyadda qaranka ayaa laga fuliyey qayb ahaana bangiga ayaa horumarin looga sii qaatay ugu dambeyn mas-uuliyiintan ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland iyo wakaaladda biyaha Burco Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco واو اسبيلكي سو فيعي صاحبي متكيشي سما ما شاء الله صاحب ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها